بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan naftayda iyo idinkaba idin dardaarmayaa ku dheeraan mahaye oo salaadii baa joogtee cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala. ilaahay inaan ka cabsanno. ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay, nabigeenna inoo dardaarmay sallallahu alayhi wasallam. ilaahay sidoo inoo sheegay aakharana janna ayuu ruuxu galaya hadduu ilaahay ka cabsado oo taqwada ku dadaalo oo ilaahay adeeco subxaanahu wa tacaala oo amarka rabbi fuliyo oo wuxuu ilaahay ka reebay ka haro. adduunkanna rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday khayr oo dhan, umuurihiisa oo dhan ilaahay inuu u fudaynayo subxaanahu wa tacaala. sida alla uu yidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. ruuxa ilaahay ka cabsada amuurtiisa oo dhan ilaahay wuxuu yidhi wuxuu rabbi ka dhigayaa fudayd. waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. markuu culays iyo ciriiri iyo dhibaato adduunka ku timaado ilaahay baa ka furaya subxaanahu wa tacaala, makhraj u samaynaya. wayarzuqu min xaysu laa yaxtasibu. ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu cilmiga barayo, gaar ahaan rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada iyo cilmiga ilaahay loogu dhowaaday ee ambiyada laga dhaxlay. cilmina waa la wadaagaayo, waa ka adduunka sida dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxa kale ee naqaana iyo beeraha iyo midna islaamka ayuu gaar u yahay oo waa wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rususha loo soo dhiibay oo nabigeena sallallahu alayhi wasallam sida uu yiri ay culimadu dhaxleen al-ulamaa warasatul anbiyaa wa inal anbiyaa lam yuwarithu diinaran wala. marka cilmiga inuu ilaahay u furayo, waman yattaqillaah fattaqullaah wa yucallimukumullah. marka aakharana ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu janno ku ballan qaaday. marka waa waxaan u baahannahay adduunkan inuu ilaahay ina jeclaado oo wax walba inoo fududeeyo oo irsaaqad xalaal ah oon dhib lahayna siiyo, aakharana aan janno gallo. taana waxaa lagu helaa cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala. marka waxaan idin dardaarmayaa inaan rag iyo dumar yar iyo weyn ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, amarkiisa ku dadaalasaan u fulin lahayn, wuxuu rabbi inaga reebay aan ka fogaano. waa shar iyo cadaab ilaahay iyo cara ilaahay iyo halaag iyo ciqaab weeye. intaa kadib isimada gaar ahaan waxaan u dardaarmayaa ilaahay inaad ka cabsataan, idinkaa dadkii hogaamiya, inaad cadaaladda ku dadaashaan, in dadka waxaa isu keenta diinta ee dadka diinta lagula dadaalo. rabbigeen subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay nabigeenna sallallahu alayhi wasallam oo ilaahay uusan abuurin ruux ka naxariis badnaa, ruux ka akhlaaq wanaagsanaa, ruux dadka ka hogaamin ogaa. ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nabi maxamedow, low anfaqta maa fil ardi jamiican maa allafta bayna quluubi. haddaad intaan xoolo badan ku siiyo dadka aad doonto inaad isugu keento, dadka u qaybiso, dadka siiso, dadka ku sasabato, laba ruux isuma keeni kartid. walaakin allaha allafa baynahum. ilaahay baa dadka isu keeno. maxaa isu keena? iimaanka iyo diinta iyo islaamka iyo khayrka baa isu keena. waxaan idin dardaarmayaa inaad dadka inta aad nooshihiin ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, aad khayrka kula dadaashaan, cadaaladda ku dadaashaan. intaa dadka loo sheego khayrka oo dadka khayr fartaan, idinkaa dadka hogaaminaye baan idin dardaarmayaa. oo dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaysaan, oo dadka shareecada ku xukuntaan, oo dowladdii idinkaba ka sarreeya aad tirahdaan waa shareecada dowladday dadka ku xukun, saan u liibaanno aakharadan iyo adduunkeenna labaduba. diinteenna ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala adduunkan inay islaaxiso ayuu ilaahay inoogu talagalay subxaanahu wa tacaala. aakharana uu ruuxii janno galo. jannaan doonayna, adduunkan inay islaaxnaan doonayna oo nabadgelyo hello oo khayr hello oo dadka ay isu soo dhowaadaan oo dadku quluubta u degta baan rabnaa. waxa lagu helo waa ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, waa sunnada nabigeena sallallahu alayhi wasallam. dadka waxaa rabaa inaad intaa ku tirahdaan war nabi maxamed ku dayda, wiilasha iyo gabdhaha iyo ragga iyo dumarka iyo kulligeen nabi maxamed wadadiisa aan marro. rabbi subxaanahu wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. taasaan idin dardaarmaya inaad idinku noqotaan dad
mid ahoo khayrka iyo xaqa iyo cadaaladda ku midooba baan idin dardaarmaya ilaahay subxaana waxaan ku soo khatimayaa beeldajaha la doortay aabihii aad baan u aqaanay isaga ma aqaane deris baan ahayn aad iyo aad ayaan u aqaanay ilaahay jannat firdowsa ha geliye waxaan dardaarmayaa inuu noqdo aabihii oo kale nin musalli ah oo khayr ah oo aqaanabo ahaa waxaan ku dardaarmayaa inaad dadka isu soo dhawayso dadka la tashato ismada ka waaweyn la tashato nabigeena sallallahu alayhi wasallam laa yakuunu xakiiman ilaa duu tajruub ruuxu xakiim ma noqdo oo wax walba meeshii habbooneed ma dhigo ilaa inuu waaye arag yahay mooyeen ayuu nabigu yaa waaye arag waa dadka waaweyn waaye arag weeye walaa yakuunu xaliiman ilaa duu cathaar ruuxu dulqaad ma yeesho wuu nabigu ilaa uu dhibaatooyin iyo dhacdhac iyo kufitaan badan iyo mashaakil badan soo maro dulqaad hayin buu ruuxu noqonayaa waxaan ku dardaa inaad la tashato dadka ka horeeyay qaraabada ehelka isimada ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha culus ee lagu saaray waa laga cararaa run ahaantii madaxnimada ama ha noqoto dawlad ama tan shacabka san nabigeenu yiri laakiin sallallahu alayhi wasallam way xaqiiqada waa loo kala ordaya hadeer oo nabigeena sallallahu alayhi wasallam taa ka waran wuxuu yiri innakum satahrisuna ala al-imaam ama nabadoon ha noqdo ama beeldaaje ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo waad ku ordaysaan nabiga sallallahu innakum satahrisuna wa satakunu yawm al-qiyamah nadama maalinta qiyaamada alla maxaa ku geeyay fartu ruuxu qaniini doona nabiga sallallahu alayhi wasallam wa satakun fa ni'matul murdi'a madaxnimadu iyada ugu fiican wax ku nuujis hadalkaaga la maqlay xoolaad ku helaysaa baa laga yaaba waxaas wabiisatil faadima mid ku gurisana iyada ugu baas badan nabigeena marka kuwa han noqoninaya kuwa ilaahay subxaanahu ugu dhawaada noqda nabigeena sallallahu alayhi wasallam awwaluha malaam wa awsaduha ayuu nabiga sallallahu alayhi wasallam nadaama wa aakhiruha cadaab sadexaas ku sheegay ilaa man cadala uu ka soo reebay ruuxa cadaaladda sameeyay xadiiskaas wax saxiix ruuxa caadil ah mooyeen awalku waa malaamo oo dad badan baa ku qada ruux hadeer ma jira baa laga yaabaa ilaa waa lagu haysta madaxweynaha lagu haysta wasiirka lagu haysta kana lagu haysta isimka dad baa inta xaganay oo waka sidan waa aakhiru ruuxa aqlile nadaama alla maxaa ku wati markii la dhibo waka hadal lagu dhibo wax laga doono kan lagu sameeyo wuu qoomo nabigu wuxuu yiri waa aakhiruha cadaab aakhirka dambana oo aakhira iyo qabrigana ilaa man cadaab marka caadil aad noqoto kuwa badbaada aad noqotaa ma in dardaarmaya